dafcadii lixaad oo arday ayaa ka qalin jabisay jaamacadda bariga afrika faraceeda buuhoodle munaasabad ballaaran oo ayaa loo qabtay ardaydan qalin jabisay waxaana kasoo qayb galay waxgaradka iyo qowyahanada deegaanka buuhoodle sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha boodhka sare ee jaamacadda bariga afrika guddoomiyaha jaamacadda nugaal mas-uuliyiin siyaasare oo ka socda shirkada dahabshiil group oo dayactir iyo dibhabeyn ku sameeyey hoolka iyo weliba barxadda hore ee jaamacadda bariga afrika waxaa ugu horreyntii halkan si wada jira uga hadlay doctor axmed jaamac ismaaciil mire iyo guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika farceeda buuhoole doctor cabdilaahi cabdisamad cali xasan jirta cabqariyad iyo caqli aada u weyn wuxuu u baahan yahay in la dadaalo oo aad iyo aada loogu dadaalo oo aqoonta la sii kordhiyo oo waxaa farxad leh hooyooyin habla ah oo caruur badan leh baa la leeyahay laba kulliyadood bay ka qalin jabiyeen oo jaamacaddan ka tirsan marka waxaan leenahay ha la dadaalo halka ha laga sii wado cilmigana bini aadam keliya mahay xataa xayawaanaadkii baa lagu kala fadilayo xayawaanaadkii baa ku kala fadli badan oo nebigu sal allahu alayhi wasalam eyda markuu tilmaamayey eyga mucallamka ahee wax la baray wuxuu qabto iyo ugaadhuu qabto waa la xalaaleeyey oo wuxuu lahaa xadiiskii saxiix ahaa idaa arsalta kalbaka almucallam wa dakarta bismi illah fakulhu oo kamaa qaala sal slam haddii eygaaga wax la baray aad ku dirto ugaadhii oo misinka ilaahay aad ku xusto oo uu kuu qabto wuxuu kuu qabtay xalaal bay kuu yihiina cun marka cilmi baa la sheegayaa mucallam baa la leeyahay ka wax la baray ee la tababaray ee maaragtay ka soo baxay tababarkii ayaa wixiisii xalaal noqonayaan laakiin kuwa kale xalaal noqon maayaan taa macnaheedu waxa weeye in cilmigu uu cid kasta kor u qaadayo qur-aankuna uu inoo sheegayo yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uuta alcilma darajaat marka cilmiga iyo aqoontu waa manzilo iyo sharaf weyn la doonayo in lagu dadaalo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa oo mahadnaqaya ardaydii qalin jabisay iyo waalidiintoodii sidoo kale bahda jaamacadda bariga afrika faryacbuuhoodle waxaan iyana leeyahay oo mabruuk baan leeyahay iyo hambalyo waxaan kale oo ku gunaanadi lahaa uun dhallinyarada suuqa joogta ee aan waxba baranin ee waxbarashadii ku jirin waxaan ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan jaamacaddii oo gurigoodii ku taalla oo ay xaafadoodii joogaan oo noloshii waalidkii uu kafaalo qaadayo inay yana guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo waxbartaan oo dib waxaan u hambalyaynaynaa ardada sharafta leh ee faraha badan ilaa shan kulliyadood iyo laba barigaraam oo diblomooyina maanta ka qalin jabiyey waxaan leenahay ilaahay cilmigaad baratanahayd ku anfaco kuwii ku dhaqmaa ee ummadda uga faa'iideeya ee allah idinka yeelo waxaan leenahay soo kora soo haddee baydmahayo oo dhowaada ee waa marxaladii koowaad ee saddexda heer ee jaamacadda oo digrii ah waxaa ka dambeeyay heerkii labaad oo maastara kii saddexaad ee b h d ah iyo shahaadooyin sare oo intaa dhaafsiisan oo aan jaamacadda lagu qaadan laakiin qofku buxuud iyo cilmi baadhisyo iyo khibradda uu ka faa'iidaysto waxbarista iyo waxdhigista iyo ku dhexjirka aqoonta uu ku helo faraska in laga faa'iidaystaanu ku dhiirigelinay ardada oo aan halkan lagu ekayn barnaamijka waxbarashada waxaan kale oo kula dardaarmaynaa ilaahay cabsidiisa meelay joogaanba aqoontu waa inay kordhisaa alla ka cabsi ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa waxaa alla ka baqa addoomihiisa kuwa culimmada ah walow aayaddu u jeedo kuwa culimmada shareecada bartay ah laakiin cilmi oo dhammi wuxuu faa'iidayaa qofku inuu dhuuxo kownkan iyo isuu samaysan yahay laamaha aqoontu waxay qofka u dhoweeyaan inuu ilaahay aqoonsado subxaanahu jalla wacala waxyaabaha looga gol leeyahay xafladda qalinjabintu waa in qofku marxaladda u gabagabowday uu ku mahadnaqo ilaahay ugu mahadnaqo qofka markaa uu marxalo dhammeeyo marxaladii ka mid a cilmiga mahadnaq baa laga doonayaa alle iyo ilaahay inuu in badan u shukriyo shukrigaa waa inaan macsi lagu darin waxaa ii muuqanayay ildidooyin cusub oo ku saabsan haween intay meekab soo marsadeen gawaadhi isku sawray oo lagu wareejinayo magaalada oo ardada qalinjabayaasha ka mid a arrinkaasi munaasib ma aha xafladda in loo soo lasoo qurxiya munaasib ma aha
إلهي سبحانه وتعالى ما أقرا قبضوا من كذا هي محارب تبع علك اللي سقر صم ما أقرا هلك على الدنيا دائرتا يا تشيل كأغنيان كصابير يا إنه علمي يا ناقن يا خلاق صلى الله عليه سقر ديو علمه إلهي ولا ويا الدنيا أنت هذا كجذب كان عدو حكوت الله بسطه هذا مرة بدن حكاه للدنيا إن شاء الله تعالى قدوميها كان عضه لكن وحن دوني أنا براروتيو كان عضو بنا وحسمين صار هذا مرة بدن وهذا نقطة اسمه ياش هذا نقطة برنامج هذا وحبرشة كل الدول هذا نقطة أقويها إن كسب بيريا كان عضه لوسو لوسو دوين معلومات نغني يهلها المالا أنا واحد لين الساعة وليس آد يا آد فربنا وليس فربنا بجامعة ولين الساعة عن شعر هاي صحافدو إن آم مسكوش غيصو صحافدو آم مسكوش غيصو شعر عدو واحد لين الساعة وليس فربنا وليس كسو كو آدن أرضا تردو إذا فيه كصباحة هي خرشيات كجامعة أي جشو آد كلبنا آد يا آد كلبنا وليس كنوع عاصم كوكونا ع بورت الجامعات خاصة كفرعة للك دماء مثل ميل وسفر ولا هذا بهذا الجامعات وحي عطسنا إسا الجامعات وحي فرنسا بالشدة لكن كم كنول إلا سمي صندوق جود لو غرامة الجامعات مخبر شو لو تاجر مشاريع دا لو تاجر هذا بعيد ما هي مخبر شو يكسف البلوف اللي كريا هذه قف كاستا هل دور كلي كو ديقو مغالدا كنتو قف باكنو اما صد اما فرتن باكنو بلعك رمضان ما دو بوغاغينتا وربحين كوبان بان كسينا يا جامعه يا ارده قلن جبينيسا جامعه بريغا افريكا ديوين نقانا مغالدا بوخوله وحي اساسن تاي ما تو 19 سنه ايي تيرستاي كنتي وحا وهي مريهدي وا لا اركاي ارده وحا كبخداي 508 ارده اه oo maanta waxa weeye macallimiin maamul ganacsato waxa weeye siyaasiyiin gudoomiyaha gobolka maanta waxa weeye jaamacadeenu ka baxay oo waxaanu ku faaneyno yaraga la halmaala goobo ganacsi ayay maamulaan Sheekh Cabdiraxmaan oo Amal Bank iyo rag badan oo la halmaala macallimiin sharaf badan waxa weeye jaamacadeey meel kale ka hawlgala waxa weeye ayaa ka baxay 10 ka sano runtii waxa weeye mafsal ama kala goys ama meel muhiim ah ayay jaamacaddu deegaanka ka jirtaa id kasto waxa weeye aqoonta qiimeysa maanta arintaas way ka marat kacaysa masaajidka aad rabto cid ka diineysa ama tuujineysa ama ka khudbayneysa ama cashar ka akhriyeysa goobaha caafimaad ee ma aragnay dhakhaatiirta ka hawlgala waxa weeye kalkaaliyaasha caafimaad ka hawlgala umnisooyinka intooda badan hadaan idhaahdo 95% jaamacadda ka waxa weeye ay ka qalin jabiyeen shirkadaha waaweyn ee waxa weeye magaalada ku yaala ujeedadii loo qabtay xaflada oo ah in lagu bogaadiyo lagu tahniyadeeyo ardayda qalin jabisay waxaan leeyahay tahniyad aad u weyn baan idin soo gudbinaya anoo ku hadlaya magaca boorka jaamacadda gudoonka sare iyo dhammaan bahda jaamacadda waxaan idin leenahay hambaliyo hambaliyo ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idinka dhigo kuwo ku anfaca kuwo ku intifaaca cilmiga ay barteen ana marka han weeyaan yeelana waxaan ka dardaarmayaa cilmigu wuxuu baahan yahay dhaqan iyo akhlaaq oo waxbaraysaa wax badan baa la baranayaa waxba la akhriyayaa laakiin dhaqankii nagaa muuqata akhlaaqdii iyo hufnaantii wanaagsan nagaa muuqato waa muhiim inay dhaqankii akhlaaq naga muuqato ayaamahan oo kale gabdhuhu intay ka soo cadeeyaan oo ismarmariyaan bay sawir iskaga daaraan markaasay facebookga soo dhigaan waan ka dardaarmayaa gabdha iyo hooyaa ka badan oo farax la sheegaysa ilaahay maga farxiso shukriya baa lagaa rabaa inaad ilaahay u dhowaata lagaa doonaya macaasi gashada laga rabo maalmahan oo kale sawirta isna istaagta wariisha gudhuhu booskiraad sameeyaan baa facebookyada waxaa ka buuxa waxaad ka nahayso diinmaha waxaanu leenahay ilaahay halaga boqo oo waxaan farxaa baa leeyahay aan faraxsanahay haynaga muuqato akhlaaqdii iyo anshaxii diiniga wanaagsan naga muuqato تفشيل جروب يضعوا
eegaysa aragtay iskutashiga reer buuqoodee ay isku tashadeen waxaanu go-aansannay inaan dhinacayga la qabanno shirkad ahaan markii jaamacaddan la aasaasay waan la bilownay waan la aqoonsanay jaamacadda waan la aqoonsanay jaamacadaha ay wada shaqayntu naga dhexayso ayaanu toos ugu darnay sidoo kale jaamacadda waxaanu siinaa xog miisaaniyadeed oo sanadlaa baanu siinaa waanu ku kabtaan kaxayay dhaqaalaha jaamacadda sidaanu jaamacadda kalea samayna halkan joognaa hambalyada ardayda qalin jabinaysa dhammaan ardayda qalin jabisay kuliyadaha kala duwan waa u hambalyaynaynaa guusha aad gaadheen iyo cilmigaad barateen allah idinku anfaco maanta farxad bay noo tahay dafcaddii lixaad ee arday ah inay ka qalin jabinayso jaamacadda bariga afrika ee buuhoodle waa guusha aynu gaadhnay waxaynu gaadhnay isku filnaansho aqooneed waxa aan halkan ka sheegayaayana ardayda iyo macalimiinta halkan idinka muuqata waxaa asaas u ahaa oo ay ka soo baxeen intooda badan macadkii abubakar sidiiq laba kun la aasaasay in badan oo bahda ay garanayaan sheekh cumar sheekh cismaan allah barakeeyo oo boorka jaamacadda ka mid ah oo ahaa asaasihii macadka abubakar sidiiq ayaa isagana halkan uga mahad celinaynaa jazaakum allahu khayran allah barakeeyo waxaan kelmadda ku soo gebagabaynayaa maamuus aan maamuusayno boor ahaan haddaan nahay boorka jaamacadda guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo dhammaan bahda howlwadeenka jaamacadda waxaana guddoonsiin doonaa shahaado sharaf aan ugu soo talagalnay arrintaana waxay inoo guddoonsiin doonaa guddoomiyaha boodhka guddoomiyaha guud ee boodhka jaamacadda sheekh cabdiwaaxid sekanka hore meesha maanta aynu joogno ama aynu qali jabinno ama yaynaan qali jabin oo aynu ahaano dadka fadhiga soo xaadiraye qof walba meesha maanta aynu joogno aynu isqiimayno waa dhammaanteen labo qof walooba aynu sawiranno bal waxa aad doonayso iyo waxa aad jeceshahay sida aad u ekaan lahayd oo aad doonayso iyaduna bal sawiro qodobka saddexaad waxa aad sawiratay ee wanaagga ah oo aad jeceshahay sidii aad ku gaari lahayd iyo dariiqii loo mari lahaa bal iyadana aynu u qaadanno shaqo guri allah idin barakee waladiiful khabiir فشمس العلم ضالعة مشرقة ليس دونها سحاب والصلاة والسلام على من بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا معالي رئيس الجامعة ومجلس الإدارة أساتذتنا ومعلمينا الأفاضل آباءنا وأمهاتنا الحبيبات النقطة هو أنفع أمدودة دين تودة دل كودة يوابين توع صوبري معلمين تودين احترام بدل مسوى جديا هل كان واحد نكوها مبليين إنا كنا بوقادين إنا دمان مدحضة جامعة ضاها هل كان كسو قيب دلشي oo nooc walba leh guddoomiyihii jaamacaddan bariga maxay tahay buuhoodle marka koowaad alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay waa mahad iska leh marka labaad waxaan u mahad celinaynaa halwadeennada iyo macalimiinta iyo brofesorada jaamacadda bariga afrika afrika farcada magaalada buuhoodle marka labaad waxaan hambalya leenahay ardayda dhammaan ka qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda bariga afrika farcada magaalada buuhoodle waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dahabshiir group halwadeennadeeda anigoo ah guddoomiyaha gobolka cayna dowladda puntland oo wakiil ka ah madaxweynaha dowladda puntland dr cabdisaciid cabdillaahi deni waxaan leenahay dahabshiil group oo mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada waa cali cusmaan isaale dhagtar wararka raadiyahay telefishinka s b c magaalada buuhoodle xarunta gobolka cayn